dhalinyaradu ay aragtayeen arintan wax ka weydiiyey lafteeda qaar waxa ku oranayeen waxba naga ma dhaxay oo marka haday aniga suudaan joogay Eritrea iyo Ethiopia ay isugu xumaayeen kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga oo ugu adeega meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo degmaanta oo ku maaree kuna hormari noloshaada dhaqaale premier wallet tigreega Ethiopia degan iyo tigreega diin Eritrea degan ma isku hal qoys ba waa arinta dadka yara fahansiin niyo waxa la yiraahdaa een waa isu dhow yihiin dhalinyaradu ay aragtayeen arintan wax ka weydiiyey lafteeda qaar waxa ku oranayeen waxba naga ma dhaxay oo marka haday aniga suudaan joogay Eritrea iyo Ethiopia ay isugu xumaayeen saadraad ninka Eritreanka in la yiraahdo nin Ethiopian ah ehelteen wax sahlan ma aheyn aad bay u jirnaa jireen oo way dhibsanayeen marka laga yaabo inay de ogaal arintaas dhibaatada duruufaha jira ee uu eegayo inay imarin habaabiyan waa macquul marka laakiin waa arin baaritaan u baahan weey laakiin calal aqal waa uu isku dhow yihiin baan qabaa laakiin waan hubin doonaa diban baaritaan u sameyn doonaa marka laakiin jiin ahaan iyo way isku muuqaleegiin sidoo dadka degan nimanka la yiraa amxaarada iyo tigreega iyo tigreega kale ee Eritrea degan marka qoomiyadahan aad fiiriso kulli way isu eegiyeen macal Soomaalidu way isu eegiyeen inkastoo Soomaalida iyo afartii aad isugu sii eegiyeen ama sida ormada oo kale oo nimanka Kushetiga aan isla nahay ee ormada oo kale way nooga dhow yihiin qoomiyadaha kale oo geeska Afrika ku nool marka haddana marka laga reebo qabaa'il carabiya oo asalkooda carabti ka soo jeeda sida darashadada oo kale Eritreanku isu eegiyeen marka laga reebo saaxo nimanka la yiraahdo ama kunaamada kunaamadu waa niman waxay u eeg yihiin intan anigu ka arkay ee galbeedka Suudaan ee gobolka Darfur la yiraahdo niman dego oo Darfuriinta ah yey aad isugu eeg yihiin sida maxuu ahaa qabaa'isha ee ka soo jeeda asalkooda chat oo kala qabaa'il Suudaani oo waxa jira Suudaanna degan chatna degan marka qabaa'ishaas ayada ah Darfuriinta la isku yiraahdo marka aad fiiriso waxaad arkaysaa iyo kunaamada ama saaxooga nimanka la yiraahdo Eritrea degan way isu eegiyeen oo way ka mid madow yihiin oo ka mid abduwan yihiin Eritreanka kale laakiin inta kale Eritreanka ah aad bay isu eegiyeen marka laga reebo kuwa usul carabiya ka soo jeedo aad ka dareemayso malaamixdooda markaad fiiriso iyo muuqaalkooda iyo dhaqankooda iyo carabnimo ka dareemayso way ka duwan yihiin marka laakiin intooda kale hadda kuwa aad ii sheegtay Ethiopia degan iyo kuwan kale aad bay isugu eegiyeen markaad fiiriso muuqaal ahaan deegaankuna malaa wuxuu xukumayaa oo deegaan ahaan miskaadhan horta haa deegaan ahaan de waa daris daris weeyaan oo hadda markaad fiiriso hadda ninka cadaanka ah hadduu maanta adiga ku arka Nasir ah iyo ninka Ethiopianka ah ilaa uu ku weydiiyey jinsiyadaada aad idin ma kala garan karay marka macal Soomaalida marka la fiiriyo waxa soo oranaysaa uu way isu eegiyeen oo way isu dhow yihiin bad oranaysa marka qaar marka saas weeyaan Nasir ta qabiiladin wali ku jiraay okay baldiimahooda imika sagaalkan qabiile mees jooga siday waxay kala haystaan islaamkii iyo kristankii iyo baldiimihii niyahow sagaalka qabiil barto muslimiin waa laga helayaa sagaalka qabiil muslimiin way leeyihiin laakiin waxaa jira qowmiyado sidoodaba marka hore carab ah jasiir carabiya ka yimid sida nimanka rashaadada la yiraahdo rashaadada waxaan u maleynayaa inaan baartaan de masa ma oo hadda ma oran kara malaha masiixi laakiin muslimiin way asliyan laakiin qowmiyada waxaa jira sida tigreega iyo tigreenyaaga iyo ay ku badan yihiin masiixiyiintu ay ku badan yihiin nisbada masiixiyiinta iyo muslimiinta marka la fiiriyo isbarbardhigana ma kala badnaa la yiraahdaa ay way isu dhow yihiin oo waxaad ka dareemi karaysaa halganka Eritrea ee xilliga dheer soo bilowday muddo dheer muslimiinta hoggaaminayay oo dhalinyarada dagaalamayay waxay u badnaayeen dhalinyarada wadamada carabta wax ku soo bartay Suudaan oo kale buug kale jiro oo aan Eritrea ka akhriyay oo uu qoray nin la yiraahdo Alam Saga Tasfay Alam Saga Tasfay buuggiisa waxaa la yiraahdaa 2 weeks in the trenches labadii asbuuc ee Facebook ku jiray baa la yiraahdaa nin baa jira dhalinyaro aad ugu amaanaya buugaas oo dagaalada ugu badnaa rag hoggaamiye ahaa waxaa la yiraahdaa Cali Ibrahim dalka Suudaan buu jaamacad kaga soo baxay marka waxaad dareemaysaa intii aanay soo bixin nimankan dambe
EPLF to ay la wareegin awooda dalka waan ka hadli doonaa intii ka horeeyay muslimiinta ayaa dalka u dagaalamay oo in badan soo waday hata diktoorka ugu horeeyay ee Eritrean ee dagaalka lagu jilo diktoor Yahya la oran jiray oo nin muslim ah buu ahaa marka waxa taa dareemaysaa muslimiintu awood xoogan bay Eritrea ku lahaayeen laakiin intii hadda Eritrea ay dawlad noqotay waxaad moodaa inay awooda muslimiinta aad isu dhintay oo hoos u socotay oo maybe siyaasad uun ay ku timid waxaa kaloo aad dareemaysaa muslimiinta wadamo badan oo dariska ah waxaa jira ayaga laftooda awooda muslimiinta inay weeqato qayb ka qaatay reer Eritrea haddii tusaale aan soo qaato aniga waxaan xusuustaa mar aan xafiiska UN ka shaqeynayay Khartoum Sudan aan joogay xilligan wax ku baranayay waxaa jira xafiis jabhad muslimiinta Eritrea ay lahaayeen oo dowladda Suudaan marti u ahayd oo deganeed baa jirtay markii dambana dowladda Eritrea iyo Suudaan waxay ku heshiiyeen oo heshiis ku galeen jabhadaasina albaabada loo soo laabo marka culimo waaweyn iyo dhalinyaro badan baa hoggaaminaysay jabhada lafteeda marka waxaan garanayaa laba nin oo nina la oran jiray Maxamed Nuur nina la oran jiray Axmed Shaacir oo gabya ahaa Eritrean ahaa yaa maalinta aanu xafiiska joogay ayagu booliska Suudaan ay baacsanayaan iyo UN ku soo daateen marka dhalinyarada waxaan rayeen saxafiyiin bay ahayn waxay ka shaqeynayeen xafiiskii warfaafinta ee jabhada Eritrea waa mardhow markaan ku sheegayday maybe inay ahayd baarlamaan 2010 miyay ahayd meelahaas marka dowladda Suudaan baa maalinta waxay qabanaysay ee jabhadii Eritrea ee Eritreanka ay ka dagaalamayay la dagaalamayay afwaar qaliftiis ku kacsana yaa laga qabanayo Suudaan ay dhiibaysay marka waxa laga yaa marka Eritreanku maadaama ay ahaayeen dowlad ay noqdeen waxa awooda qabsaday masiixiyiintii iyo niman kale oo shuuciyiin u badnaa oo jabhadan shuuciyiin bay ahayn marka saa darada adi markay meelo badan laga fiiriyo luqadda carabiga oo markii hore sanadadii hore Eritrea aad u fidaysay hata aad bay gabaabsi u noqotay oo hoos u dhac ba ku yimid inkastoo Eritrea wali ay ka jiraan dad badan iyo warbaahin waxaan maleynayaa hata ku baxda afka carabiga inay leeyihiin laakiin haddana awooddii muslimiinta reer Eritrea xagga siyaasiga iyo hoggaaminta ahayd aad bay hoos ugu socotay way isdhintay sabab ay ku imaatay ba ku imaatay sidee hoggaankii ay hayeen muslimiintu muddada dheer iyo waliba dagaalkana bilaabeen oo aanu sheegno kale dad diktoor ah inay ku waayeen sidee loogala wareegay ma dhaqaale waayeen ma cid dagaalantay waayeen ma iyaga laftigoodii baa ay isqabsadeen khilaaf soo kala dhexgalay sidee waa la jabhad waa naqaanayo hoggaankeeda in lala wareegaa niyo horta Nasser waxaa jira jabhadii hore in ka soo shakeynaya ELF Eritrean Liberation Front muslimiinta way ku hoggaanayeen hoggaanka ayaga hayay oo hoggaaminayay marka waxaa la sheegaa ninka halganka astaantiisa ahaa Awate la oran jiray Xamed Idris Awate markuu geeriyooday meeshu ka baxay niman kale oo waxa jira jabhada hoggaaminayay kadib waxaa jiray shuuciyada xoogaysatay markii awooddii shuuciyada ay xoogaysatay 70 iyo dhowrkii waxaa isku dhacba bilowmay dagaal ka dhexeeyay labada jabhadood loolan gudaha dhacay loolanka gudaha marka wuxuu u dhexeeyay EPLF oo Eritrean People's Liberation Front oo Ramadaan Maxamed Nuur uu markaa madaxweyne ka ahaa gudoomiyaha hoggaaminta oo asaga laftiisa saan magaciis ka dareemayo inuu nin muslim ahaa laga yaabaa ma oran kara muslim waa iyo masiixi waa ma kala cadeyn kara laakiin dee markaad fiirisa Ramadaan Maxamed Nuur waa magac muslim ah saddex magac oo muslim ah leeyahay marka Ramadaan Maxamed Nuur jabhadan kale ayuu wuxuu ka baxay wuxuu ahaa garabkii ka go'ay ELF marka siyaas afwaarqi iyo asaga ayaa saaxiibo noqday way isku biireen rag badan oo kala ka soo baxay waxaa dhacday marka in loo janjeersaday xogaa hor u socod ay noqotay jabhadii dambe labada jabhadood kadibna waxaan maleynayaa 1981 markii la gaaray dagaalba labada jabhadood dhaxmaray dagaalka gudaha waxaa lagaga taakroonaaday oo lagu jabiyay ELF saaxada laga saaray marka iyadoo lagu urinayay inay maaragtay islaam tahay waxa marka niman waxa loo adeegsay muslimiinta dhaxdooda laftooda dhalinyarada ahayd waxaa la bal wareeyay oo meesha ka dhacay inaan diin lagu dagaalamin ee qoomiyad lagu dagaalamo marka afwaarqi oo xogayaha guud ee jabhadu asaga ahaa marka
رمضان محمد نور نوحوا جدوميها جب هذا مركا دلني رب بدن كن إيه شم بقول أو دلني رأى أي هل مالي وحكا جوستين إي ألف أو أقلين إي بي ألف مركا كادر مركا وحين غطي إي بي ألف وحكا جولي ستي وحين دجسي عافمات خروقاتي إي بي ألف ملهين إن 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 عافمات دجان ملهين مركا إي بي ألف توحكا جولي سين أنا وح برشة سميان أو حفيز وح برشة هول جليين سدوا كلا ورجيس بهول جليين سدوا كلا وحي هول جليين عيدا كبير لسانه إي ألف تو قبلها جانس مسنجرين إي بي ألف تو قبلها بيتوبرسيين أما مسلمين هنقضان أما لادين هنقضان أما مسيحيين هنقضان مركا إي ألف تو مركا وحي جارس إي بي ألف تو وحي جارسي سي قبلها نسبة ضوضة إني أدو كعضو يتليال نقضان تليال أور نقضان نوك إي هو قاميان بريجيد إني نقضان مركا دم بإني هو قاميان محل يجر قوتوين إي قارين وحالة يرهذا مركا دلك إي حرينيين عيدن كارتريان كي دقالمي إي بي ألف دقالمي بقول كن أعيدن بقى دقاليهم بكو جرتي فرنت بقول كا كن وحا كم إذا ها صدون كن أو قبلها